jiilka ka caya inay iyagu taalo ii dhisi doonaan. Waxaan jecelahay dalka iyo dadka midaysan. Maxay tahay sababta xabsiga loogu gurayo dadka qadiyadda Soomaaliland u ololeeya intii ay talada waddanka haysay xukuumadda madaxweyne Biixi? Waxa ugu dambeysay oo iminka xabsiga ku jirta Qadan Qaran oo baraha bulshada caanka ah qadiyadda Soomaaliland uga ololeysa, iyadoo uu ku shaqayn jirtay si iskaa wax u qabsa ah iyo wadaninimo. Sidoo kale waxaa marar badan oo markan ka horreysay la xidhay wariyayaal badan oo qadiyadda Soomaaliland wax badan ku waayey, kuwaasi oo si weyn ugaga ololeyn jiray qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo difaaceeda, iyada oo dal waliba uu u baahan yahay dad baraha bulshada ugu jira, kuwaasi oo ka difaaca cadowgiisa baraha bulshada kasoo weeraraya ee shacabka isku duubnidiisa iyo wadajirkiisa kasoo horjeeda oo ay Qadan Qaranna ka mid ahayd. Waxa ay marar badan Qadan Qaran sheegtay inay hayso shaqadii dowladda, taasi oo aan cidina abaal ugu hayn mushaharna ku siin, iyada oo wax badan uga ololeysa baraha TikTok iyo Facebook, kuwaasi oo ay kaga xidhan yihiin shacab tiro badan oo Jamhuuriyadda Soomaaliland kasoo jeeda oo kala socda halkaas. Casharada waddan jacaylka iyo qadiyadda difaaca Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay ku soo bandhigto Qadan Qaran ayaa dhowaan waxa ay soo bandhigtay deegaanka ay kasoo jeedo iyo qabiilka ay ka tahay dadka reer Soomaaliland. Waxaana iminka jiray xiisad ballaadhan oo u dhaxaysa xusbiyada mucaaradka ah, taasi oo aanay marnaba ku dhex milmin ee ay kasii wadatay casharadeedii waddan jacaylka ahaa. Qadan Qaran ayaa xabsiga loo taxaabay iyadoo aan la garanayn sababta ay ku xidhan tahay ilaa iyo haddeer. Xukuumadda madaxweyne Biixi uu hoggaanka ka yahay ayaa ilaa iyo markii ay talada waddanka qabatay waxa ay si gaara u ugaarsanaysay dadka qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland u ololeeya ee baraha bulshada ugu jira, kuwaasi oo ay ahayd inay abaalmarin siiso oo dhiiri geliso si ay casharada waddan jacaylka ah ugu sii gudbiyaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ugana difaacaan dadka majara habaabinaya ee cadowga ku ah Soomaaliland ee meelaha kale laga soo adeegsado. Tani ayaa waxay ku noqonaysaa mid niyad jabinaysa dadka Jamhuuriyadda Soomaaliland baraha bulshada uga ololeeya, marka ay mansab iyo meeqaamtoonna ku waayaan shaqada ay qabanayaan maalinlaha ah oo ah mid hawl badan. Tani ayaa sababi karta in wax uga ololeeya qadiyadda Soomaaliland oo ka difaaca cadowga warxuma tashiilka ah ee shacabka majara habaabinayaba in laga waayo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland haddii ay sii socoto xariga iyo bartilmaameedka ay xukuumaddu ku ugaarsanayso dadka qadiyadda Soomaaliland baraha bulshada uga ololeeya.